بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن دغيستيال كوسو دواد قودوبدو اوغو واوين وركه اداعده كلميه وحانا اوغو دورون وزارد عافيمادكا سوماليو شاعسين تيرادي اوغو بدنيداي كبوكستاي حانونكا كورونا فيروس خيلي اي سي كورديان تيرادا ددكا او خودوركاسي سو ريدانيو maamulka jubbaland oo shaaca ka qaaday in saddex goob ay u diyaariyeen dadka uu soo rito corona virus in lagu karantiilo madaxweynaha Puntland iyo odayaasha dhaqanka magaalada Qardho ka wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa togaga iyo meelaha kale ee fududeynaya in dadad ka soo galaan magaaladaas maamulka degmada Cabud Waaqi ee gobolka Galgaduud oo mamnuucay in gudaha degmadaas lagu qabto shirar ka dhan ah madaxda Galmudug gaadiidkii ugu badnaa xamuul sida oo ku xayiran inta u dhaxeysa magaalooyinka Balcad iyo Jawhar ee gobolka Shabeelada dhexe urka daliban oo xabsiga ka sii daayo xubna ka tirsan xugaga dawladda Afghanistan iyo madaxweynaha dalka Nigeria oo xil u magacaabay in laba bil ka hor geeriyooday madkara ku cel warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba waa habeen qamisa taariikhda ay ku beegan tahay 30ka bisha 4aad Abriil sanadka 2020 intaad maqashan waxa caawin nolol diyaar ah wariyeyna Cabdistaar Xaaji Cali mahad sanid Yunis Duran Cali habeen wanaagsan Ramadaanul Kariim ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in tiradii ugu badneed ay ka bogsatay xanuunka corona virus xilli ay sii kordhayaan tirada dadka uu cudurka soo ridanayo warsoo saareen caawo Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinta ino haya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisas hor loo ah xanuunka haatan dunida faraha baan ku hayay corona virus tirada dadka cudurka laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay ku sheegtay 19 qof waxaana ay ku kala nool yihiin dadkan xanuunka laga helay gobolka Banaadir iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fuziyabi Kornoor ayaa sheegtay in wax dhimasho aysan jirin 24 saac ee la soo dhaafay sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaantay in xanuunkan ay ka bogsadeen dadkii ugu badnaa oo gaaraya 10 qof waxaan rabaa inaan idin sii xaaladii soo kordhay ee coronavirus maanta ay taariikhda tahay 30ka Abriil xaaladaha soo kordhay guud ahaan waa 19 xaaladood waxaa lab ah 13 dhidigna waxaa waay 6 xaaladaha soo kordhay 18 kamid ah waxay joogan gobolka Banaadir hal qofna wuxuu joogaa Koonfur Galbeed 174 dadka laga helay dadooda waxay u dhaxeysaa 20 ilaa 39 halka kuwa jira 40 ilaa 59 ay yihiin 16 tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan wadanka waxaa waay 601 24 saac ugu dambeeyay qof cudurka u geeriyooda ma jirto alxamdulillah tirada guud ee dhimashada waxay taagan tahay 28 waxaa ka bogsooday oo laga waayay cudurka markii text testiga laga qaaday 19 qofood tirada guud ee bogsateena waxay isugu jirtaa 31 maalintii labaad oo xariiray wasaaradda caafimaadka Soomaaliya mashaacin wax dhimasho ah oo la xiriira coronavirus tirada dhimashada ayaa wali taagan 28 qof tirada guud ee haatan xaaladaha COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa haatan ah 601 qof waad mahadsantahay Yunis Duran Cali sida uu warkan ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahin maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in saddex goob ay u diyaariyeen dadka uu soo rito xanuunka corona virus in lagu karantiilo Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shir gudoomiyay kulanka gudiga ka hortaga COVID-19 ee Jubbaland ayaa sheegay in maamulkiisa ay diyaariyeen saddex goobood oo lagu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 ee ku sugan deegaanada maamulkaasi
madaxweyne madoobe ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo caabuqa coronavirus oo caalamka oo dhan halkeeyay, isla markaana la qaato talooyinka iyo wacyigelinta ay sameynayaan saraakiisha caafimaadka si loo badbaado. Lix kiis oo wasiir ku-xigeenkii beeraha uu ku jiro iyo intaasoo laga shakisanay, laakiin cilada jirta ay tahay qalabkii oo yar lagu baadhi lahaa oo ayna saamaxaynin inaan qofl iyo dadkii oo aan xamili karaynin ama aan u hoggaansamaynin ama aan qaadanaynin awaamirta la siinayo iyo irshaadaadka cidoliba ay siinayso dadku. Waxaa asal u ah dadku inay horta maqlaan waxa loo sheegay oo sidan bal fawdada ee lagu jira layska daayo oo masaajidada la joojiyo oo la joojiyo dugsiyada iskuulladii waa la xiray oo isu imaatinada meelaha intaas intii khayr kale intii la joojiyo in ka xun in laysugu yimaado ayna macno samaynayn oo dadku ay qaataan awaamirta la siinayo sida ay u fuliyaan. Jubbaland waxay ugu deeqday maanta Kismaayo oo kale ilaa 3 meelood, meel weyn oo magaalada ka baxsan oo meeshan maxajarka ka dambaysa waxaan ugu talagalay haddii culaysku uu sii bato in dadka la geeyo 2 meelood oo kale oo isbitaalkii ku yaalay halkan maamulka iyo tan hadda dhalinyarada loo dhisay 2 meelood inay noqoto meesha degdega ee nambarka yar ee xanuunsanaya 2 meelood hadda ay dawladdu ay u diyaarisay 3 meelood ay sheegay 3 inaan diyaarino ay noqoto 3 meelood oo hadda degdeg u diyaarsan oo wixii markaa sare la heli karayo iyo wixii qalab aan heli karayn aan meeshaas ugu geyno. Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaalida iyo beesha caalamkuba ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo u gargaarida dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Waxa uuna intaasi ku daray inuu magacaabayo guddi ka shaqayn doona gurmadka iyo taakulaynta dadkaasi. Beesha caalamka iyo cid walba naga caawin kartaaba duruuf baa timid. Xaaladan markay timid maanta roob baa daay, waxaad ogtihiin fatahaadaha jira iyadoo xanuunkii jiro oo culayskii xanuunka uu jiro haddana duruuf kale oo noloshii abaatimid baar dheera ilaa 7 qofba hadda maraysaa dhimashadu iyo waxaa la leeyahay dhulkii dadku ay beeranayeen oo kale way baabeen. Jasiiradda hadda madhow oo kale 800 guryahoodi way dumeen. Waa jasiirad nolosha dadku waxay ku xidhnayd kalluun, kalluunkiina ma jiro, guryihii way dumeen. Dadkaasi waxaan u malaynayaa waxay inooga baahan yihiin gurmad. Waxaan rabnaa inaan gurmad kale oo aan kan karoonaha ahayn intaan magacoono meelaha qiimeyn lagu sameeyo wixii aan u tari karo ee gaarsiin karaan la gaarsiiyo kari karayna dadkeenna, bal kuwa ganacsadaha lala hadlo in dadka fuqarada wax looga celin karayo, raashin haddii la ururin karo aan ururino, cid kasta oo maqlaysa warkaasna wixii ay ka qayb qaadan kartay gurmada waxaan rabnaa in lanoo soo geysto oo dadka ama ay noqoto cudurka uu shaqadoodii xanibay ama kuwa duufaanada ay ku dhaceen ama duruufta guud iyo macalimiinta iyo dadkaas saameynta uu ku yeeshay. Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ammaanay guddigii nabadaynta beelihii walaalo ahaa ee dhowaan dirirta ku dhex martay deegaanada koonfureed ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna faray in howlaha xasilinta la dhameeyo, la iskuna keeno salaadiinta iyo nabadoonada beelihii dagaalamay. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka magaalada Qardho ayaa ka wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa togagga iyo meelaha kale ee fududaynaya in daadadku soo galaan magaaladaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Kulankan oo looga hadlayay dhibaatadii ka dhalatay daadadkii ku soo rogmaday degmada Qardho oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa gudaha degmadaasi waxa uu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, qaar ka mid ah nabadoonnada waxgaradka iyo cuqaasha ku dhaqan degmadaasi. Nabadoonnada iyo waxgaradka ka qaybgalaya kulankan ayaa madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ee madaxweynaha uu horboodayo waxa ay kaga mahadceliyeen sida ay dowladda uga jawaabtay ilaa iyo iminkan ay u maareynayso xaaladdii ka dhacday degmada Qardho iyo sida madaxda maamulka Puntland ay u tageen degmadaasi markii musiibada ay dhacday kadib. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la wadaagay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Qardho in madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ay ka go'an tahay sidii xal waara looga gaari lahaa togagga iyo meelaha kale ee fududaynaya in daadadka ay galaan gudaha magaalooyinka. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa kulankan markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta isaga oo ka sheekeeyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday kulanka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxgaradka iyo nabadoonnada ku dhex maray degmada Qardho. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda fatahaadii ka dhacday degmada Qardho,
marka hore wax garadka iyo nabad doonadu waxay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uga mahadceliyeen sida ay dawladdu uga jawaabtay waliba jawaabta degdega ah ee una maareysay xaaladii dhacday imaanshihii madaxweynaha ee halkan qardho iyo waliba ee dhismihii gudiyada iyo sidii ay maartay jawaabta degdega ah ee dawladdu u bixisay ilaa ay haatan ay socoto maareynteedu ee saameynta ka dhalatay masiibadii dhacday ee kulanka waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa een togaga iyo waliba meelaha kale ee fudayn kara in ma kale ay biyo sida kuwaas lamido kale ay soo galaan qardho een iyo sidii waliba loo caawin lahaa waxna loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen een dadkii ku soo fatahmay qardho madaxweynaha dawladda Puntland madana Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu sheegay wax garadka iyo nabad doonada in dawladda ay ka go'an tahay in maartay wax la gaarsiiyo dadkii een saameynta ay ku yeesheen ee midka dhaqaale iyo midka kaleba ee dadkii ku soo fatahmay qardho iyo waliba in dawladdu ay xal waara u raadinayso in wax laga qabto togaga iyo meelaha kale ee fudayn kara in markale biyo ay soo galaan magaalada qayashe maamulka Puntland ayaa goor hore waxa uu bilaabay qorshe loogu gurmanayo shacabka ku dhaqan degmada qardho oo ka tirsan Puntland waxana dadka la gaarsiiyay agab kala duwan oo loogu talagalay in noloshoodu ay ku maareeyaan Maamulka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta sheegay in tilaabo adag ay ka qaadayaan dadka dhaliila maamulka Galmudug ee ku sugan gudaha degmadaas iyo warbaahintii warkaasta bisa. Gudoomiyaha maamulka degmada Caabud Waaq Mahad Cumar Cilmi ayaa sheegay in maalmahan ay soo bateen dadka dhaliilaha u jeedinaya maamulka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadkaas in cabashada ay ka qabaan madaxda Galmudug ay iyaga u soo gudbiyaana. Sidoo kale gudoomiye Mahad ayaa sheegay in warbaahintii tabisa shirar ka dhanaa madaxda Galmudug ay kala noqonayaan ruqsaddii ay degmada uga howlgalayeen. Waxaan rabaa inaan marka koowaad idhaahdo degmadani waa degmo Soomaaliyeed. Ceeb bay ku tahay in qof guri ku xirani uu ka turjumo rabitaankiisa wax ku kooban uu uga turjumo bulshada intaa dhan dhaqankaana lagu yaqaano wanaagsan. Waxaanu leenahay dadkaas arrimaha aad ku jirtaan ee aad madaxda dalka aad ku dhibaa ku caayaysaan aad ku aflagaadaynaysaan ma la idinkugu dulqaadan doono mana idinka aqbali doono. Annagu waxaanu wakiil ka nahay dowladda dhexe oo Soomaaliya maamul goboleedka Galmudug wakiilka degmada Caabuda ku matalaynuna ciddii arintaas mar dambe isku dayda tilaabo sharci aan ka qaadayn ee madaxda la aflagaadeeyay raaligelin u soo jeedinaya waxaanu rabnaa cidda dawladda wax ka tabanaysa tabashadeeda anaga ha noo keento markaas anaga hor fariisineyna dawladdii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku xigeenki ma aqbalayno in madaxda dalka saxaafaddu ay maalin walba aflagaadeedeeda qayb ka noqoto saxaafad aan degmada ogolaansho ka haysan ma ka qaybgeli karto shir ka dhan ah maamul goboleedka Galmudug lagu dhibaateynayo ama dawladda dhexe hadday arintaasi dhacdo degmadana kama sii shaqeynaya ruqsadda Galmudugna waa lagala laabanaya hadii ilaahay idmo shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah madaxdii Ahlus Sunna ay magaalada Caabud wax ku qabteen shirar looga soo horjeeday madaxda Galmudug gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku xigeenkiisa gaadiidkii ugu badnaa oo xamuul nasida ayaa ku xayiran inta uu dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa magaalada Jowhar ka soo waramay. Gaadiidkan aadka u fara badan oo ku go'doonsan wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad taasoo saameyn ay ku yeesheen roob maalmihii la soo dhaafay ka daayay wadadaasi. Darawaliinta ka haysa gaadiidka ayaa ka hadlay dhibaatada ku haysata inta u dhaxaysa deegaanka Aqalimow iyo Garsaale halkaasoo ugu daran goobaha ay haatan ku go'doonsan yihiin ilaa ku dhawaad 20 gaadiid oo u badan nooca xamuulka oo shixnadaha kala duwan qaada taasoo ay sheegeen darawaliinta ku dhawaad 7 ay ku jira wadadaasi saameyn ay ku yeesheen roobabkii halkaas ka da'ay ee burbur aad u xoogan oo ka muuqda wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho qaar ka mid ah darawaliinta ka haysa gaadiidka haatan ku go'doonsan wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad ayaa ka hadlay arrinkaasi waxaana ay sheegeen in maamulka Hir Shabeelle oo lacago ka qaado balse aysan jirin wax laga qabto wadada laamiga ee isku xirta Balcad iyo Jowhar taasoo mar walba markay roobabka
da'aan saameyn ay ku yeeshaan isticmaalka wadadaasi gaadiidka halkaas mara hordaani waxa la dhaa maxamed cilmi xaji rafaan gaariga waa hajjan adba kaaran kiimaadi muqdisho somali garag jaaran la soo rri gaariga waa ina daray macrimarkiisu yahay adaaliga wada wadada hadda waxaan taagnaa gartaali qaliin oo ku dhahayso lacag 400 dollar waa ina soo baxday gaariga waa la ciisay waxa lumade ma haysto wax ugu dareelaya xataa dawladda gaariga uu wataa taasi agmaraya marka dhibaatooyin ilaaha qaaday inkastoo dhibta ku jiray ilaahay aanu naxariisan bes maanta ayaa ay waxa ay ka dambeysto afar ila taray iyo lix caasi iyo adiga waxa uu waayay dheeyood insha Allahu magaasay baawurta kala soo gal kacayna way tiri badan oo markii leelaba mari la moodo hadaan qiyaasto waa 20 dollar adiga gaariga iyo hirshabel soomaan ugu tahay waddankuna uma wadalaana way jirtaa laami ma shiro haddana gawaaridu way isku xayiran tahay anagu waa baabaanay hadaan meel imaana lacag soo wada weydiinaya wax qabadna ma haysano waxaan kaaga baryaynaa in lagu xinno waxa wiis waan ogiin waxaan la qabtan ma jirto ilaahay baan u daayo neenaga baawurku waxa ku wada raashin bayaashay walaal waan gaar si keen ku lug aan faan jawaara jawaara raa mudrilix guriye wadaa ku xayirna qadimo ee gartaalay ku raasin faan wax maamul oo nool imaan aan arkina ma jiraar baawurka oo idin lixsan yahay makiina hadda darbada ay soo socdaan oo muqdisho socda ku jirta gartaala horteeda ee gartaala iyo qadimo oo jira asna waxa ku jirta kuwo jooro socda faan yaa maamul ku jirta labada boono iyo muqdishana wala soo jaray tiir jabalna way jiranta labada boono mudur sagaal birna waa wadnaa raashiq faan ah roob weyn aad ay ma sha Allah goobti laba ila noqdeen daaqowtada maamul ku jirta weela iyo dowlad Soomaali waxaan ku xusreenaa in wadada loo dhisan helo hawayaan daraad door basaan in ka daran marra waxa wax la arkaa xiliga qaar baawur maray ma walaaba Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawaar halka wararkaasi habeenimaad kala socotaan way daacada kulmiye ee magaalada Muqdisho imkana ku soo dhawaada wararkii dibadda madaxweynaha dalka Nigeria ayaa xil u magacaabay in laba bil ka hor geeriyooday madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa nin dhintay u magacaabay inuu xubin ka noqdo guddi hoostaga laanka tirsan dawladda wareegtada uu madaxweynaha xilkaas ugu magacaabay ayaa soo baxday laba bilood kadib geeridiisa Madaxweyne Buhari ayaa warqad ay ku qoran yihiin magacyada 37 qof oo isagu soo magacaabay u diray aqalka sanadka si ay u ansixiyaan balse madaxweynaha kama uusan warhayn in Tobias uu geeriyooday bishii Febraayo madaxa warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha ayaa sheegtay in Tobias xilka loo magacaabay isaga oo noola wuxuu dhintay isaga oo magacaaban xilli uu sugayay in xildhibaanada sanadka ay ansixiyaan wararka ku saabsan geeridiisa wax xiriir ah oo lagala sameeyay ma jirto dhinaca dawladda ayay tiri madaxa warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha maahan markii ugu horreysay madaxweynaha Nigeria uu xil u magacaabay dad dhintay sanadkii 2017-kii madaxweynaha waxa uu xil u magacaabay ugu yaraan 5 qof oo muddo dheer ka hor dhintay ugu dambeyntiina ururka Taliban ayaa xabsiga ka sii daayay xubno ka tirsan xoogaga dawladda Afghanistan dagaalyahanada ururka Taliban ayaa sii daayay maanta oo qamisa ugu yaraan 4 maxbuus oo ka mid ah xoogaga dawladda waddanka Afghanistan sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya Kabul Suhail Shaheen oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Taliban ayaa eedigooda uu yahay magaalada Doha ee caasimada Qatar ayaa waxa uu xaqiijiyay in ururkoodu ay sii daayeen ugu yaraantii 4 maxabiisa oo ka tirsan ciidamada dawladda Afghanistan gelinkii dambe ee maanta gobolka ku yaala waqooyiga Afghanistan ee la yiraahdo Kunduz ayaana laga sii daayay maxabiistan gobolkaas oo gacanta ugu jira dagaalyahanada Taliban warkii habeenimaad kala socoteen idaacadda kulmiye inta ayuu ku dhanyahay